wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil oo maanta wareysi gaar ah siiyay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ganacsada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ugu baaqay in ay kala fogaadaan si looga hortago cudurka coronavirus oo iminka u muuqda mid ku sii faafaya caalamka. Waxa uu sheegay in ganacsatada goobaha ay ganacsigooda ku soo bandhigaan loogu baahan yahay in tilaabooyin ay kala fogaadaan si ay kaga hortagaan cudurka coronavirus oo iminka kiiskiisa toddobaad laga helay gudaha dalka Soomaaliya. waxaan rabnaa halkan in maanta aan uga faa'iideysto wadanka wuxuu galay dhaqaale burbur fara badan aan dareemayna sanadkan 2020 markii la helay kadib cudurka coronavirus dhamaadkii bishii December 2019 wadankeena wuxuu galay dhaqaalihiisii mid hakad kala waxaanan bulshada Soomaaliyeed aan rabnaa inaan halkan uga faa'iideysano ganacsatada inay aad iyo aad uga foojignaadaan halista cudurkan oo ah mid bulshada isu gaarsiin karto taabashada iyo ku neefsiga. waxaan rabnaa inay suuqyada ganacsi ee ka jira dowladda goboleedka Hirshabelle suuqa magaalada ganacsi ee Beledweyne suuqa caasimadda dowladda goboleedka Hirshabelle ee Jowhar suuqyada kale ee ku yaal degmooyinka gacanta dowladda ku jira ee ka tirsan dowladda goboleedka Hirshabelle saameynta halistan cudurka inay aad uga foojignaadaan. waxaan rabnaa inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta ay sameynayso wasaaradda caafimaadka dowladda goboleedka Hirshabelle oo xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan guud ee wasaaradda federaalka caafimaadka iyo bahda caafimaadka iyo dadka khibradda iyo aqoonta u leh heer caalami sida ay u soo jeediyeen in halistiisa laga fogaado. suuqyada waxaan dareemaynaa in la isku dhow yahay dadka ay isku dhow yihiin halis badan ay ka jirto hadda aynan jirin wax hadda ka jiro statekeena hadda oo halis coronavirus ah laakiin aan rabno inay ganacsatada aad iyo aad uga taxdiraan halista cudurkaasi oo adduunka oo dhan saameeyay. waxaan kaloo rabnaa inay hadda waxyaalo dal sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Yaxya Ismaaciil ayaa waxa uu dowladda dhexe ee dalka ka codsaday in raashin la soo geersiyo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si loo xadido dhaqdhaqaaqa dadka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. inuu gabaabsi noqonayo waxaan rabnaa anagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga inay aad u fiiriyaan dad badan oo tabaaleysan oo qaxooti oo ku nool dalkan jiro oo aanan awood u lahayn inay meel la dheer wax ka doonan karaan sida caasimadda oo hadda aanan lagu tagi karin diyaarad iyo dhulka oo aad raaf u ah. marka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ka codsanaynaa inay aad u fiiriso state-ka koowaad ee dariska la ah. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar.